madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta baarlamaanka Soomaaliland halkaasoo maanta uu ka jeedinayay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Soomaaliland. Shirgudoonka golayaasha sharci dejinta ayaa madaxweynaha ku qaabilay aqalka golaha guurtida ee Soomaaliland, waxaana madasha goobjoog ka ahaa hoggaanka asxaabta siyaasadda madaxda saddexda golo qaran ee Soomaaliland, fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fadhi wada jira oo ay iskugu yimaadeen golayaasha sharci dejinta Soomaaliland u jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa, waxaanu madaxweynuhu khudbadda ku sharaxay tallaabooyinka muuqda ee xukuumaddiisu qaaday muddadii ay hoggaanka qaranka haysay iyo guulaha ku lamaan waxqabadka suurta galay. Xukuumadda aan odayga ka ahay iyadoo ka duuleysa aragtida guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday nabadda. Waxaa la sameeyey wacyigelin ballaaran oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabadkooda noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 600%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanada ciidanka. Waxaa la diyaariyey ogolayaasha hor yaalla xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka siya si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda. Sidoo kale waxaa la kordhiyey 500% daryeelka dhaqaalaha bahda garsoorka si loo hubiyo tirada hantida dowladda. Waxaa la diiwaan geliyey tiro badan oo hanti maguurta ah oo gaaraysa 4,286 dhismayaal dowladdu leedahay. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Si loo xoojiyo isku xidhnaanta dowladda, waxaa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabiga Soomaaliland ay hor taallo hawl qaran oo xal waara loogu raadinayo colaadda dhex marta bulshooyinka Soomaaliland. Waxaanu ku talinaynaa in dhammaanteen aynu xoogga saarno sidii loo joojin lahaa xurgufaha beeraysan. Xurgufahani waxay inagu hayaan dhimasho badan, khasaare dhaqaale iyo kala fogaanshaha dadka walaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey in xukuumaddiisu qaaday qorshe lagu jahaynayo da'yarta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa la abuuray barnaamijka shaqo qaran ee dhalinyaradu ka hawlgelayso. Waa barnaamij shaqo oo u abuuraya 1,500 dhalinyaro ah oo ay kasoo kareysay dhammaan gobollada dalka. Dhalinyarada waxaa ka mid ah 500 hablood. Waa barnaamij ujeedadiisu tahay isdhexgalka dhalinyarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka waramay horumarka dalka ka taaba qaaday ee ku wajahan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga ee xukuumaddiisu hirgelisay. Xukuumaddu waxay ay siisay ahamiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeega caafimaadka ee ay bixiyaan cusbitaalada dalka. Tirada isticmaalka adeegyada caafimaad ee cusbitaalada dalku wuxuu kordhay 130%. Waxaa la curiyey siyaasadda guud ee caafimaadka dalka iyo siyaasadda maaraynta iyo maamulka caafimaadka dhimirka. Waxaa 120% kor la kordhiyey mushaharka iyo gunnada macalimiinta dugsiyada dowladda. Waxaa markii ugu horreysay la furay dugsiga tababarka macalimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macalimiinta. Waxaanu hirgelinay siyaasadda ah arday kasta ha helo buugaagta manhajka waxbarashada. Waxaana la qaybiyey 1,200,000 oo buug. Waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaarsiinta miyiga. Waxay xukuumaddu u tafaxaydatay sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa innaga oo isku tashanayna. Waxay xukuumaddu xoog saartay wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo khayraadka dhulka hortiisa ku duugan. Dhanka beeraha, waxaa la xoojiyey beeridda dalagyada kala duwan ee banka wajahale beer iyo xaaxi. Si loo daryeelo caafimaadka xoolaha, waxaa la tallaalay 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen qoysas badan. Sidoo kale, waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey in ka badan 2 milyan oo neef oo kala jooga gobollada dalka oo dhan. Socdo qorshayaal ay xukuumaddu ku dhiirigelinayso in kalluunka
كهلو سامي وناكسن سوقية دلكينة يكو وشاركبا لانا تاقير اقل عصدادا كو هولان كالوميسيقى مدحونها السومالي لان وحاو الشيقي ان قرمت بنا آدنمو اي سومالي لان اباهان تاي ابارة صوفوت ساري اوغيد وحمانتا دلكينة اباهان قرقار دكتغة ان كبضا بقول مليون يشب بقول وكل وقف اوقيس اي ابارو امكا تابته وقارنوا باهين حتى بقربت بلوه قارنا الله وضع بلوه دروه بطير وباهنا يا تاسنا واحين الوصارا حتى انه هاي قريال دان عصاته يدد وينو لما انتين ان الوديار قرولو قرمت تدد كالوصا وتبحنا يا سياسة اريمها دي بدا اسو مالي لان هورمر وين اي كتلاب ستي تاوحا سببوه أي المدحونها كمورية السومالي لان حرير كردو السومالي لان لا يلتي باش عالمك وحن كرموه هولاد يوم مهم ألا يلاني أقول يهنو سياسيين يدو رماسيين عالمي أه أو تاغيرا سومالي لان كواس أو كيري قرال مهمة يتلوين لحلقل أه وحن تاغيرا دو رماسيات كهلي دلالك أي مصاحبك نهي مدحونا بيحي أيا شاقي in Soomaaliland go'aansatay wada hadaladii u dhaxay Soomaaliland iyo Soomaaliya ay dhaxdhaxaadiyaan beesha caalamku garnaqsigoodana ay goobjoog u ahaadaan waxaanu ku talinay in arinta wada hadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan waa ka wada noqdaan dhammaan dawladaha iyo ururada caalamiga ah ee arinta wada hadalka u diyaarka ah ama daneeya Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland حرونتا بارلمانكا دلكن جمهورية دا سومالي لان